calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warkaabeenima calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar goobta furud daa wararkii ugu dambeeyay waa habeenima khamiis oo galay socodba xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo oo badsanaya ciidamada harmacadka isla markaasina dhalinyarada reer muqdisho aad u qoronaya qorshe lagu kordhinayo ciidanka laga qayliyey ee harmacad oo si hoose uga socda magaalada muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya dugsiga tababarka ciidamada booliiska soomaaliya ee jeneraal kaahiya oo ku yaalla magaalada muqdisho waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ka bilowday abaabulka dhallinyaro hor leh oo lagu biirinayo ciidamada booliiska gaarka u tababaran ee harmacad dhallinyarada qoranaysa ciidankaasi ayaa maalin kasta xaadirta dugsiga jeneraal kaahiya waxaana qoritaanka ciidankaasi barbar socda tababar maalin kasta gudaha dugsiga lagu siiyo intii loo qaatay inay ka mid noqdaan harmacad saraakiil ciidan ayaa warbaahinta u sheegay in hawsha uu gacanta ku hayo taliyaha harmacad farxan qaroole isla markaasina uu qoritaanka ciidankaasi si kumeel gaar ahi uga bilowday xerada jeneraal kaahiya oo ku taala degmada xamarjajab ee gobolka banaadir sargaal u xog waramay warbaahinta ayaa muujiyey shaki la xiriira sababta xilligaanay ku soo beegantay qoritaanka ciidankaani ku biiraya harmacad iyo hannaanka loo wajahayo dhismaha ciidamadaani ciidanka hadda howlgallada ee harmacad waxaa tiradooda lagu qiyaasay 900 oo qofood waxaana tababaray turkiga waxaa hogaamiyey sargaal lagu magacaabo farxaan qaroole oo horay u ahaan jiray ururka al-shabaab waxaana hannaanka ay u howlgalaan walaac badan ka muujiyey madaxda maamul goboleedyada qaar iyo midowga musharaxiinta mucaaradka ee xilka madaxtinimada soomaaliya sidoo kale saraakiisha waraysiga dhiibay waxay muujiyeen inuu jiro madmadow iyo daahfurnaan la'aan badan oo ka dhex muuqata qorshaha lagu kordhinayo ciidamada booliiska gaarka ah ee harmacad oo marar badan lagu xagliyey in xukuumadda madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo ay si gaar ah u adeegsato ciidanka harmacad ayaa tan iyo markii lagu wareejiyey dowladda soomaaliya waxay ka howlgaleen muqdisho iyo qaar ka mid ahay gobollada dalka waxaana magaalooyinka la geeyey ka mid ahay jowhar oo ay bilo ka hor ka dhacday doorashada cali guudlaabe uu ku soo baxay sidoo kale beledweyne oo loo diiday inuu tago cali guudlaabe dhuuse mareeb oo ay ilaaladii hoggaankii ahlusunna waljamaaca kula dagaalameen iyo magaalooyin kale habka ay u fuliyaan howlgallada iyo siyaasadda lagu maamulo ciidanka harmacad ayaa shaki iyo walwal badan ka abuurtay mucaaradka dowladdan muddo xileedkeedu ka dhammaaday iyo qaar ka mid ahay madaxda maamul goboleedyada dalka golaha midowga musharaxiinta oo dhowaan awood ciidan loogu fashiliyey bannaanbax nabadeed oo ay soo abaabuleen ayaa turkiga ugu dacwooday qaabka ay dowladda federaalka u adeegsanayso ciidanka uu tababaray turkiga ee gorgor iyo harmacad sidoo kale madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi dani ayaa khudbad uu bishii hore ka jeediyey garowe waxa uu ku soo hadal qaaday qaabka ay u howlgalaan ciidanka harmacad isagoo ku tilmaamay kuwa manaxayaal ahi oo si gaar ahi u adeegsado madaxweyne farmaajo sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday sidoo kale madaxweynaha jubbaland axmed madoobe ayaa dhowr jeer soo hadal qaaday ciidanka harmacad isagoo naqdiyey hadafka ay ku howlgalaan harmacad inta badan waxaa hadda loo diraa oo ay ka howlgalaan goobaha ay ka taagan yihiin xaalad adag sida weerarada argagixisada ama al-shabaab markii ay soo weeraraan hoteelada iyo maqaaxidaha magaalada muqdisho sidoo kale waayihii dambe cutubyo ka tirsan ciidankaani waxay sugayeen ammaanka injineerada iyo shaqaalaha dhisaya laamiga gabagabada maraya ee isku xira magaalooyinka muqdisho iyo afgooye al-shabaab ayaa intii uu socday dhismaha laamigaasi waxay geysteen weeraro badan oo ay ku baxeen askar injineere iyo shaqaale kale oo shacab intaba balse waxaa harmacad lagu ammaanaa in waayihii dambe ay aad u xakameeyeen weeraradaasi kuwo badanna ay ka fashiliyeen ururka al-shabaab dhinaca kale wasiirka amniga xundubey oo la kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaasi khadar wasiirka amniga gudaha xukuumadda soomaaliya xasan xundubey jimcaale oo ku sugan dooxa ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi sheikh khaalid bin khaliifa bin cabdicasiis altaani labada mas-uul oo yeeshay kulan saacado badan qaatay ayaa ka wada hadlay arrimo ku aadan xoojinta xiriirka labada dal ee soomaaliya qatar wasiir xundubey oo kulanka ka hadlay ayaa uga mahad celiyey qatar taageerada joogtada ah ee ay siiso dowladda federaalka soomaaliya iyo shacabka soomaaliyeed waxa uu yidhi waxaana ka wada hadalnay iskaashiga amniga ee labada dal ee soomaaliya iyo qatar anigoo kaga mahad celiyey taageerada dowladda qatar ay la garab taagan tahay shacabka iyo xukuumadda federaalka soomaaliya ayuu yidhi wasiirka
أمنية الصومالية حسن حندبي أو مالمها كسوغان دل كاسي خدر أيا سيدو كلا كلام الله يشي مسؤوليين كلا دوان أو كترسان حكومة الدوحة خدر أيا كميد أهي دل كاسي در دو تاغير الدولة دا فدرال كصومالية إيادة أو مشاريع كلا دوان كفولي سقودة هدل كصومالية سيكستوها آتي خدر أيا لأوغي هاي إني سيوينو تاغير تو فرماجها وقتيجي سدمادية فهد ياسين أو دل كبربرين كوهايو حسا أهاتي فهد ياسين هدي أو جغداسي كدقة أما دل كأو كعرر قدرنا سيداس أيه الدل كأو تغيسا فضلا دب أداور كيني هوري إي عالان سيدا ميديا حوغ حساسيا صادق جون أو شاق جوجين لغو سميه إيه السرقال أو فيري كدبنا إلا لذي سجر دلي تليها عيدا مدى بوليس كقبل كبنادر صادق عمر حسن صادق جون أيا حفيز كيسا كده فيري سرقال كترسان عيدا مدى بوليس كصوماليات كدب مركي آيكو كلا أركتي دوانادين أرين لايسكو قبتي تلابدا او قادي صادق جون ايا احمد كبحسن شرعية دا عيدا مدى بوليس كصوماليا دوانا ميت او كومتاي سنكرو قرادو لميس ايا حارك هاديسي شرعي اهي لو ابارو سرقال كالفيري كدبنا الالادا لغو دالبادي ايا لغو مقا عابا كورنيل داهر محمد توريالي او حلال كالدوان كسو قبتي عيدا مدى بوليس تاليا عيدا مدى بوليس كصوماليا دا عبد حسن حجار ايا شاق جوجين كسميي صادق جون سيدو كلا وحال لغو سو ورمي ان حبسي قري لغد لغي فالكاني ايا احمد كو عيدان كبوليس كصوماليات أو لغو يقانو إلالين تسرين تشرعيقا حوكتان هلني أيا وحاي إن تاسيكو سيدا ريسا إن كورنيل داهر محمد بورياري أو كوور قليي إن أو رخسين أيو حدي أن تلابو لغا قادن صادق جون أو هوري أو قيستي فلال كلادوان أو قرعان سيدو كالوراركو وحي شيغيان إن كورنيل داهر بورياري إن أو كميد ياهي سراكيل فرفرعون أو تاليه حجار كاليميد ملتريقا صوماليا إسلاماركاسين إسبدل كسمي ciidamada booliska Soomaaliyeed go'aanka laga qaadan doono Saadiq John ee la xiriira falkaani lama oga balse waa shakhsi si aad ah nabad iyo nolol ugu adeego oo horey ugu fuliyay falal kale oo aan loo riyaaqin sida guriga siyaasiga mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdi Shakur warsame oo halkaas weerar xoogan uu ku qaaday sidoo kale wax badan ayaa loo adeegsaday Saadiq John waxa kamid ah weerarkii lagu qaaday Senator Cabdi Qaydiid asa ahaatee lama oga in darajooyinka laga xayoobin doono maadaama Saadiq John uu ku dhaarto madaxweyne farmaajo dina akala war degdeg ah maxkamada ICJ oo bari galab shaacinaysa war farxad leh maxkamada cadaaladda adduunka ayaa bari galab saddexda galabnimo xilliga heeg dhageysanaysa gunaanadka dacwada badeena ee inaga la dhaxeysa Kenya raisul wasaaraha ku xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed oo ka hadlayay guusha in ay soo dhawdahay ama Soomaaliya ay guuleysan doonto dad badan ayaa isha ku haya maxkamada iyo waxa ay soo gudbin doonto xilli badan kood shacabka ay rajo ka qabaan in guul laga gaaro waxay qadiyada badda mideysay Soomaalida inteeda badan iyadoo hadii Kenya laga guuleysto kiiska badda ay u muuqan doonto mid xeebta laamu weyn doonta isla markaana xeebtaasi aad u qurux badan si kastaba ha ahaatee Britta ayaa farxadda Soomaaliya la shaacin doona dhinaca kale raisul wasaaraha xil gaarsiinta oo maanta tagay tacsida Cali Mahdi raisul wasaaraha xil gaarsiinta mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta booqday gogosha tacsida Allah u naxariistay madaxweynihii hore Soomaaliya marxuum Cali Mahdi Maxamed oo dhowaan aasqaran loogu sameeyay magaalada Muqdisho Roble ayaa markii uu booqday waxa uu saxiixay buugga tacsida wuxuuna la kulmay qoyska iyo qaraabada marxuumka guddiga tacsida iyo odayaasha dhaqanka ee ka shaqeynaya tacsida marxuum Cali Mahdi Maxamed waxa uu yiri waxaan Soomaali oo dhan qoyskii iyo eheladii ugu tacsiyeynaya geeridii naxdinta lahayd marxuum Cali Mahdi Maxamed ku timid madaxweynihii hore Soomaaliya ayuu yiri Mr. Roble waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu qabriga u waasiciyo aan ducada u badino inuu Ilaahay naxariistii janno geeyo ayuu sidoo kale sii raaciyay Roble oo hadal kooban ka jeediyay goobtaasi sidoo kale wuxuu u mahadceliyay guddiga aaska qaran qoyska iyo duubabka dhaqanka ee sida wanaagsan uga shaqeeyay aaska madaxweynihii hore Allah u naxariistay marxuum Cali Mahdi Maxamed ugu dambeyntii waxa uu raisul wasaaraha xil gaarsiinta uu shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ka codsaday in ay u duceeyaan marxuum Cali Mahdi Allah u naxariistay. Dagaysto ogow hadaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka. Calan sida media ugu ima warar xaqiiqo ku saleysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay. Maasanid.